odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qarno ayaa saaka shir jaraa'id isugu yimi kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda amniga guud ahaan Puntland si gaar ah xiisadda maalmihii la soo dhaafay ka taagnayd magaalada Boosaaso ee la xiriirtay xilka qaadistii agaasimihii hore ee hay'adda BSF iyo shirar aan ansax ahayn oo laga abaabulay magaalada Qarno odayaasha iyo mas-uuliyiinta dawladda Puntland ayaa isku raacay in si wada jir ah amniga looga wada shaqeeyo sidoo kalena sharciga la marsiin doono cid kasta oo samaysa fallid ku ah amniga iyo kicinta bulshada markii uu shirka soo dhamaaday waxa si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar kamida isimada dhaqanka Puntland waxana ay sheegeen laamaha amniga warbixinta ay bixiyeen oo magaalada waxyaabaha ka socda haddaan odayaashii cuqaashinahay waxaan isla garanay hawsha inaan u deyno dadka xilku ka saaranaya nabadgelyada dadka hawsha iyo dhibaatada ku wada magaalada iyo amni daradana iyagu mas'uul ka yihiin waxayna aad uga cawdeen dadkii ay qabqabteen oo dhibta waday in laga daba yimi odayaal iyo waalidba dadka marka waxaan ugu baaqaynaa ونيو دتكينا أما كات كذا أما وده يدك الشغلة كله مرة عايش هذا وحي كذا مية أنتي قف دنبيلاه وفل أبوريا ونبتقليه ذكوري مانيا لسوقبته إن أضي أما والد أما أهل كنتو كذا مية ماذا يا هذا هالسيد أيو تحس مرة عايشه والله جوده هذاي وحنا نسكر عينك يدب ديجان كيو نبتقليه سكوده يا إن ملوج سوده جسور لونه دايو ذاتك أمنيكا لويك مضي إنا هوشة وحكا قبطان وحوي محمود هوشة الله مصرنا مدوك مدحوين ولاي هاي مدحوين وطرد إساق إسكاله قوانك إسكاله وحكا لبدل كان إساق إسكاله ذاتك لبدل أيوه مكمدي هاي كمدو وانا انتي لبدلي ومدحضة هايضو هذا أسبوع كان المغلية طريقه جالكا يكي بوريسكا يكواك لو بضنبا أنا واحد قبائل كوا كم ديهاي وصل كدورين وحو طبعا يرى إلا جشافيه واقبا يساقون السنة بتقليها حلك كوا رجيو دلكو نظام بوليهاي قدام من بوليهاي عيدا بوليهاي وحيا هيستان مالدي أي أمان كسران إن مركي أمان كود يشغلوا ضي وطن يهولقل كود وطن هذا أنا وضياشي كدبي مادانين وحيا كقرح بدن تهاي أرنتها إن لقف قاده waxaan kala baaqo direynaa arimaha leeyahay waxay ka jiraan xiisada waxay ka jiraan degmada Boosaaso seen ognahay Puntland xilligii la soo la dhisay iyo xilligii ka horeeyay la soo qaxay SDF joogtaba magaalada Boosaaso waxay ahayd hooyadii Soomaaliyeed dadka oo dhan baa isugu yimi amni iyo nabad baa lagu wada joogay meesha kaliya oo Soomaaliya martigelisay bay ahayd intii ka dambeysay hadda maamulka Puntland dhisnaana maalinba maalinta ka dambaysa waa soo fiicnaanaysa ilaa hadeer ammaan dartiis ay gaadhay in la waayo wax xadhibaba tuugadii yaraatay dadkii ma garanaysa lagu diri jiray oo aan qabil loo dilo ama qolyahan kale too buraha saari hadireene laga suuliyay meelihii isku dhici jiray la kantaroolayo la ilaaliyay oo laga ilaaliya hadda in beelo xataa isku dhacanin amniga inta leegaynu helay wixii maanta wuxuu dhimi karaa inaan ka hortagno waajib ayna ku tahay inaan la qaadan way arintaas waxaan kala cadeynaynaa halan ka cadeynaynaa arintaas sabab waxa uu ah sida la sheegay waa digreetadii ka soo baxday madaxweynaha oo xilka laga bedelayay generaalkii haystay ciidamada BSF Maxamed Usman waxaan leenahay in sharciga loo hoggaansamo sharciga la ilaaliyo maxaan ku rahay dawladnimada la ilaaliyo waajib ay kulligoon dhanna ku tahay hadii wax la tabanayo waa in laga wada hadlaa qofka xaq uu leeyahay waxa uu tabanayo inuu ka hadlo wuxuu ku qaldan inuu ka hadlo waxa dhibaya marka inuu ka hadlo kulli xaq uu leeyahay arintan in laga wada hadlo waa inaan cidina diidin amnigii iyo xasiloonidii iyo kala damayntii iyo dawladnimadii ay u socoto BSF waxa weeyaan waxa ka jira أمر ديدو كذا عظيم محواه الذكريات دي مدحوينه صوصاري سنها الدولة النماذج وحويها هي وحيل كيسكو بدلي دي سويه waxa weeyaan waa sunaha dawladnimada waxa weeyaan dawlad baynu leenahay iyada ina deeqda iyada baynu wada ilaashanayna qofku xilku waa meerto maalin ba qof baahaynaya waxaan leeyahay agaasimaha xilka wareeji hadaa tabasho muxuu ahaay qabto diyaar baa lagu yahay in labeeye ma talin baa la yiri meeshu waxa weeyaan waa meel madax ka sareyso la salaaxa ma jiro tikreetadu waxa weeyaan waa muqaddas tikreetadu waa muqaddas waxa weeyaan xilka wareeji wixii aad tabanayso sheego diyaar baa lagu yahay baaq Boosaasaan u direynaa cid allaale iyo cid ay joogto oo ay khuseysaan u direynaa hadii ay madaxweyne tahay baan u direynaa hadii ay tahay saraakiishan u direynaa hadii ay tahay shacabkaas heer Puntland oo heer Boosaaso oo maanta Boosaaso ku tirsan baan u direynaa waxaan rabnaa dhinacay u tahayba arrinta nabadda in loo wajaho oo loo qaado oo loo dhigo oo laga shaqeeyo arrinta Boosaaso weli ma arag dawlad laba sano dhisnayd oo intaas oo hawl qabatay oo dikraatadeedii ay socon weyday oo la fulin waayay waa arin cusub oo uguba taas waxa leeyahay ma dhacayso mana haboona maxamuud waa nin fiican anigu ma arag waxaan leeyahay madaxweyne maxamuud meel fiican geey oo ku haboon waa soo shaqay maxamuud waxaan leeyahay maxamuud xilka wareej xilku waa meerto madaxweynii biritaad noqon ka dhaa sida yeel baan ku la talinaynaa odayaashaadii baan u nahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed saciid qoslaaye warbaahinta dawladda Puntland